مناسبة وهي من سبوتين يسود وين يسوق شرطة أيها هبين مدي حالة ولا كقب صنطة هوتيل المدينة مجالة دود وين حرط قبل كذاب مدير هو على لقو سبوتين يمامولي هو ردك سكسر مجالة دود وين عبسا غدائر جامعة جيست كلام هو على لقو سود وين يمامولها عصب ردك سكسر لوس ومجابي حمسة عبد كريم مناسبة داس أيها واحد كسو قيب قلي أقويا عنك واحد جرت كا غار كم إذا حل بندى وقول هاد ديجانك يولي ببرسام كحجينك قبل كذاب مدير وقرين بواحد هل كاسك علي غار كم إذا معلمين توحك برد dugsiga sare ee magaalada Oodweyne oo iyagu soo qaban qaabiyay xalfadani iyo marti sharaf kale iyagu halkaas ka soo jeediyay hadal ducay iyo dardaaran isugu jira waxaana yiraahdeen xalfadeenan oo kuma raawan way sabootinta maamuleena oo raad sardar jaamac oo inay badan way amam doon kale oo raad karo iskuulku oo shaqeynayay loodan karo waxaan hore u soo bilaabay haddana maanta waxaan ku leeyahay heer wanaagsan oo meeqaan kale sarreeyo kaga tagi doono marka ayna qoonaynaay intaa soo qortay ilaahay ka ciisaysiyo waxaan halkan ka maqaati ka caya Cabdirisaaq Daahir Jaamac inuu iskuulkaas xilkii uu iyo waajibaadkii uu ku lahaa uu qabsaday ayaan halkan ka maqaati ka caya karti dadaal habsan la'aan juhdi intaba uu galiyay taqoo ilaahay waxaan ku wadiiray meel wanaagsan oo maqaam sareeyay ilaahay kugeeyo abdi nikala ilaaho xamsi halku soo gaarsiiyay Cabdirisaaq Abaad ka qaadaysa ya casar kana ka biis iskuul Cabdirisaaq iyo xamsi labadaba laba nin oo saaxiibnay waxa ay runtii maala mar kale jeeyeen ee waxa weeye Cabdirisaaq waxa uu jeeyay ilaahay oo sameeyay khayr qabsan gaarsiiyay waayo qofka bini'aadamka waxa weeye duxuu muday inay dadka ka baahan yahay iyo inay garaas qofka iyo qofka xay qofka wax ku siiya iyo qofka ku jiraya ma kula taliya qofka kula taliya qaado waxaan dadin baa duul hadu hay hashina tan u sii samayn marna waxa way yiri inagu la ee ducaa oo la ducaayno xaba adii adduun siin karmayna ama meel siin karmayna mar wax way yiri ka u ducaayna ilaahay meel xeer dhab tan ka wareegsan oo uga baraka badan inuu siiyo walaal kale ka dambaysan maamul kale wareegsan in ilaahay eegana uu fudayo ee midhihi iyo ee mafci uu soo saarnaa waa institutionada gobolka daan la ka shaqeeyay haday wasaaradaha yihiin haday shaqaalaha ku siiyeen haday shaqaalaha shirkadaha yihiin dadka maanta oo dhinaca muunada oo ay lagu soo bartilmaameeyso wii dad soo saaray Cabdirisaaq Daahir Jaamac ee waxaan oranayaa ee kulli Cabdirisaaq ilaahay meel khayr leh hakum wareeg geesta kale waxa isaga noo dhakiisa ka maad celiyay xalfadaasi sabootintii loo sameeyay maamuliyo hore ee dugsiga sare ee magaalada Oodweyne Cabdirisaaq Daahir Jaamac ardayda macallimiinta iyo waalidiinta oo shaqaystay ee xalfadaasi okay waxaan isbuulada daarmaya macallimiinta waxaan ku xubada daarmaya in sida mid soo shaqayn jirnay ee ahay midalan duqaadka iyo tanaasulka in xamsana lagu shaqeeyo inshaallah awani waxa sharaf ah in arday kamid ardaydaydi oo ah maantana aan ku rajinayo halkii maamulnimo ugu dambeyntiina waxaa halkaasii ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo barasaab ku xigeenka gobolka Daadmeel Maxamuud Axmed Cali Juba bilaabay dugsigan isaguna asare waxaa bilaabay Haaji Yusuf Haaji Axmed Yusuf Qulumbe ayaa bilaabay markuu bilaabay booyad ma jirin iska rugana ma jirin buuga aragtay inuu leegay oo soo in baa lagu dhisay maanta waxbarashadeedu waxay maraysaa heerar kala duwan waxa alxamdulillaah rabbil caalamiina maanta oo dhweyne in uulo ilaa jaamacad lagu dhiganayo waa wax ilaahay loogu maadiya waxaan ku gaadhay muddo degdeg ah magaalooyinkii waaweynaa kama mid lihiin gobolladii waaweynaa in lagu arko mid ahayn ayaa maanta haddana waxaynu maraynaa uulo ilaa jaamacad inaanu maanta Oodweyne gudihiisa kaga baxno waxaan leeyahay shaala sharaftaadi anigu gobolka kugu siinayaa waa xaflad gaar ah kugu qabanayaa shaala waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Joker wararka telefishinka caalamiga ah magaalada Oodweyne